qoos faarax khaliif iyo xaliima axmed faarax waxay ka mid yihiin ciidankii eslam ee soo galay magaalada burco 26 sano ka hor. Hadda waxay ku nool yihiin magaalada burco, waxaana ka mid ah ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer. Xog wareysi kooban oo la yeelanay ayay kaga warbixinayaan tirada gabdhaha la socota ciidanka eslam ee soo gashay gudaha magaalada iyo xusuusta dareenkooda. Waxay igu kalifay haddii aad su-aashay ururka eslam in aan ku biiro waxyeeladii ka dhacaysay gobollada Soomaaliya iyo ciriirigii iyo cunaqabataintii haysatay maatada ama dadkay maxay ahaytay la jiirka ahayn ee kuwii annaga aanu soo raacnay ee dalka aanu la soo galay ay ka dhiidhiyeen inaanu ka dhiidhinaaba inala noqotay annakana. Waxay ugu kalifay dhalibaatada ka dhacday Soomaaliya ubadkii hablihii dumarkii loogu soo galiyay guryahoodii hooyadooda ee mujaahidiinta SNLB ay ka dhididay sarkaal iyo mujaahid joogay dabadaba ayaana ugu kalifay inaan soo raacno. Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu fiicnaa wanaagsanaa. Waxaan la socday 820 nin baa la socday mujaahidiina oo maanta waxay nool iyaga ku yar yihiin. Waan ku qanacsanaa inaan la dhinto oon la dhaawacmo oon la halgamo oon wax la qabto waan ku qanacsanaa. Waxay ahaayeen hablahaasi haddii aad weydiisay 13 hablood 13 hablood waxaan ku yidhi lambar 1 aniga Koos Faarax Khaliif, Xaliima Axmed Faarax, Canab Cali Axmed, Canab Raabi, Hinde Cismaan Jiilaal, Saado Dhaga Yare, Hinde Abnawaas, Marwo, Ruun Axmed Cismaan, Saynab Awcu, Allaahi Raxmaan Raaximiin, Filjanna wuxuu dhintay, Saynab Awcu Cumar iyo Yurub Xasan Xaaji Cabdillaahi oo labada hab mushaahidooda dambe ay iyagu ku geeriyoodeen. 13 hablood baan ahay. Hablahaas ku jiray dagaalka burco maalinta la soo galay ku dhintay intii uu socday Soomaaliya. Intii uu dagaalka burco socday bay ku dhinteen. Maalintii arbacadii ayay dhinteen labada hablood. Koos aduu dagaalka waad gashay. Waan galay. Waan ku dhaawacmay. Igu dhacday. Waxaan ka dagaalamayay markaa ay xabadda igu dhacday. Waxay ahayd waqtigii magaalada burco dib looga baxay. Markaa waxaan ku dhaawacmay dagaal ka dhacay jamacada Aynaashe. Gacanta midig. Xabadi fisa. Way jabisay. Koos, maalintaas oo Ismaad Axmed ka soo dhaqaaqayseen wax la sheegay in taliyaha ciidanka watay Axmed Mira Maxamed inuu khudbad idin jeediyey, ciidamada u jeediyey, gaar ahaan haweenkii la socday tirada 13 uu ku yidhi iska jooga idinku haween baad tihiin, dagaal ma geli karaysaan, waa la dhimanaya, lasoo noqomaayo, balse aad ka diideen, maxaad ku diideen? Haddaad waa la dhimanaya, xabad lagu soo ordaya, maxaad ku fariisteen? Way jirtay nayiri, waxa weeyaan ciidamadan dalka gelaya waa rag, way dagaalamayaan, way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, waxay gelayaan buuraha si kastaa dhici karta, waxaad tihiin haween, idinku kuma geli kartaan iska jooga. Waanu ka diidnay waayo waanu ku qanacsanayn hadday dhintaana inaanu la dhimanno, haddii ay noolaadaanna ay nolol noolaano. Maalinta soo dhaafay dareenkaagu siduu ahaa maadaama la soo socdo dagaal la gelayo, halaag la gelayo, khibradooda idinka haystaan, dareenkaagu maalinta siduu ahaa dulcadu? Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiicnaa, waayo qofku waxa haddii uu ku qanacsan yahay oo kalsooni uu ka haysto dee wuu ku qanacsan yahay. Dagaaladuna way nagu dhaceen, waayo imisa goobood baa imisa goor baana lagu galay tuulada aadan mayran uu ka soo raacnay ciidanka gudaheeda. Ka dhimanayaanu arkaynay, ka dhaawacmayaanu arkaynay, inaan la noolaanayn baan ku xisaabtamaynay, dee waan u kasnaa u bareedna. Markaad duco soo gashay 7 maalintii Jimcaha ee xabaddu bilaabantay ee magaalo ahayd, dagaalkii idinku horeeyay face to face ahayd ahaydeen, sida la sheegayna aad baabuurta tekniikada saarayden, maxaad la kulanteen? Waxaan ula kulanay dee waaye fara badan oo ay sababtu tahay annagu hortu dee qolaba meel bay ka gasho ciidanka waa la qaybiyey. Waxaanu ahayn qoladii laamigan awaale hormartay goon cad ku dhaadhacday, dee waaye fara badan baan ula kulanay oo aad u fara badan. Wallaahi markaan soo galay magaalada ilaa 2 saacadood markaan dagaalamaynay waxaa naga dhaawacmay mujaahidkiina watay Axmed Nuure Maxamed. Ciidanku maanta wuu yar murugooday habeenkii, waanu yar shakinay, haddana wuxuu ahaa rag baa waday oo mujaahidkii markii la qaaday ee la yidhi waxba ma qabo, aloodeyd iyo qalbigay keeneen mujaahidiintii ay yidhaheen maanta waddanka inagoo soo galay ma ninkiin mujaahidkeena dhaawacmay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waanu ku qanacsanay habeenkaas, waanu yar murugoonay, hase ahaatee subaxdiiba waanu galay dagaalkii, wuu noo wacnaaday.
وأنا وحنا سهر قاري ودوين من كلام محمد ولاد وريدا كها كاد عثمان محمد ويمكن شو قيبته خورا محد دريم سلمات نوحن دريبنا فرحد نلول ونكسن إنقاو حريد كنا يديني هو يهودنا إنقاو شوقنا ده بقول كي بقول عافية ما أدوم بين الله وقبهن هاي مكان والله دوحن دريمنا لبعتبه هروين الصامرتي خرط الرجل متشاهدين تي أنلاس عني صدح بقول إن كانوا كمان ولا صدح بقول أن كمان ولا وحي أن ما أنت لس عني صدق بقول يكون يلا بقول بعدين ما أنت مساق اللي ودنك كون يلا بقول ما أنت هدي اللي يقو وإحنا في كمان